كلان كان او اها دود فران او اي كاقيب غلين وزير كاترسان مامولكا غل مدوك غار اهان مسؤولين تا وزارة دا عافيمات كامامولكا سي بلشادا كلاقان مغالا دا عاسيما دو اها غل مدوك اي دو سماريب ايا لغو قبتاي قدها مغالا دا سي انتو سعودي شركة ايا ديرا دا لغو ساري كاقيب غل كا سياسة دا دلن يرادا ايا سيدي دال كا لغو غار سي لها دورشو ينكا دا دويني ururka dhalinyarada oo qayb ka ahaa kulanka ayaa soo bandhigay aragtidooda ku aadan halka loo mari karo xalinta khilaafaadka iyo ka qaybgalka siyaasada dhalinyarada Soomaaliyeed gaar ahaan kuwa ku dhaqan maamulkaasi galmudug aniga waxaan aaminsanahay meesha loogu talagalay in aanan joogin si loo buush gareeyo ama loo riixo qof iyo cod in la gaaro laakiin stage hadda la joogo ama dhalinyaradu ay joogtaa oo ku kooban yahay falanqeeyayaal wax socda oo la digdigo la kala muxuu aha la qaado waxyaalaha daily eventiga ee socda sidee doorashada ma dhici doonta waxa la codayn doonaa qaybta la qaadan doonaa caawar soo bix doona marka waxaan ku xiranahay dhamaanteen ee banooni ay dadka la ciyaarayaan marka waxaan aaminsanahay inay la joogo xilligii dhabta ahaa ee driving seat kala imaan lahaa la leexleexin lahaa natiijada dhalinyaraduna ay muxuu ahaa qaybta kuwad ka qaadan lahaayeen ayna hoggaamin lahayn natiijada sababtoo ah ayaga ka faa'iideeyay laakiin wax hadda laga shaqeynayo kama faa'iideen ayagu dhalintii waxay u muuqataa qayb walbaba ama maamul goboleed walbaba in ay macnaha howlahooda dhankaas loo raray dhalin badanna ay macnaha ay ka qayb qaadanayaan in maamul goboleedyadii ay soo dhisaan xoogna ay saaraan iyagoo dhankaas laga eegaya weliba anoo dhahaya macnaha caqabadaha hortaagan anoo iska indha tiraya waxaan aaminsanahay in dhalinyaro walba oo gobol ama maamul goboleed joogta waxay bedeli karaan masiirkaas dhammaanteenna waxaan wada ognaa aana isla aragnaa heerkii loogu talagalay inaysan ka taagnayn guud ahaan waddanka maanta taariikh ahaan marka dhalinyarada laga sheekeynayana muhiimadda ay wada leedahay iyo baaxadda iyo culayska ay dalka ku leedahay way iska caddahay deegaanada maamulada dalka ayaa sidaani oo kale ugu socdaan doodo ku aadan arrimaha doorashooyinka hadda socda iyo kuwa kale ee soo aadan dalka uguna gaarila ayahay isla markaana dalka uu gaarila ayahay doorasho qof iyo cod ah saarowdan warbaahinta city waad ku mahadsantahay daawashadaada inaad nagu soo biirto wax lacaga kaaga ma baxayso kaliya waxaad u baahan tahay inaad follow saarto boggeena facebook ama aad subscribe dhahdo channelkeena youtube adigoo bartilmaameedsanaya city somali tv and radio la jaanqaad warbaahinteenna oo hel warar iyo barnaamijyo adiga ka hadlaya